السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheeda qiimaha qaalo meel kasta joogtaan caalamka kaga sugan tihiin kusoo dhawaada Sela 24. bal maanta waxaan doonaynaa faallo gaaban oo aynu kaga hadlayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh hadalkii uu Somaliland ku soo ganay ee dad badan ee Somaliland ay ka falceliyeen oo waliba uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. waxaan la wada soconaa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee wali madaxweynaadkiisu aanu sanadka gaadhin ay ku gadaaman yihiin duruufo fara badan oo isaga u gaara. waxaanu doonayaa siduu ku ballan qaaday inuu helo Soomaaliya caalamkana la heshiisa iyaduna heshiisa. wuxuu la hadlayay taageerayaal fara badan oo ay u badan yihiin taageerayaashii madaxweyne Farmaajo. madaxweynaha Soomaaliya markasta wuxuu sheegay inuu calanka buluuga u dhaartay, laakiin Somaliland oo ka sugaysay inuu ka yar dabacsanaado dowladdii hore Farmaajo wuxuu u sheegay wax kastoo dhaca inaanay isaga kaba go'nayn aanu yeelaynin xataa haddii wax laga weydiiyaba in Somaliland ay goodo. waayo madaxweynuhu heshiis buu ku jiraa, waxaanu ilaalinayaa calanka buluuga iyo dastuurka Soomaaliya. laakiin su-aashu waxay tahay kelimadan inuu ku dhiirado oo si publica uu dadka ugu sheego yaa mas-uulka ah, see xaggeebu xogtan ka helay? ma rabitaankiisa, ma rabitaanka taageerayaashiisa, mise waa xog uu ka soo helay madaxda Somaliland? waxaynu ognahay in shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintoodu aanay isku mowqif iyo isku aragti midna ka ahayn jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. in badan oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid a 90% in Somaliland goodo ma doonayaan, laakiin waxa kaliya ay ka baqanayaan waa shacabka Somaliland ee dhiigoodu uu daatay. waa laga yaabaa in siyaasiyiintu qaar fagaarayaasha ay la soo istaagaan waxaan markaa dadka dhagahooda ku cusbayn, laakiin madaxweyne Xasan xaggee buu ka helay xogta ah inuu Somaliland gasiin iyo cambuulo iyo wax la cuno uu ogolaado, laakiin xorriyad ti loo soo dhintay Somaliland inaanay isaga qorshahiisaba ahayn inuu marna qalinka ku diigo. su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay xorriyadda ma wax la isa siiyaa, ma wax la isu ogolaadaa, ma wax la isugu hambaleeyaa? xorriyaddu intaa midna maaha. madaxweyne Xasan isna intaasuu ilaaway. xorriyaddu oo wax loo dhinto dhigna loo bixiyo. shacabka Somalilandna intiiba way sameeyeen, isagana malaa hawl u taalla xilligan ma aha oo gasiin iyo cambuulo midna kuma doorsanayaan xorriyaddooda iyo jiritaankooda Somaliland. laakiin waxaynu ognahay in siyaasiyiin fara badan oo Somaliland ay ganacsatay yihiin, madaxweyne Xasanna meelo fara badan ay ku kulmeen, rabitaankoodana u sheegeen. waana sababta madaxda Soomaaliya aanay marnaba u ogolayn jiritaanka iyo calanka Somaliland. siyaasiyiinta Somaliland baa ganacsato ah, xiriir kula jira, heshiis kula jira, dadkoodana been u sheega. siyaasiyiinta Soomaaliya ee kala duwan ee kolba xilka loo doorto looguna doorto guriga hoostiisa waxay darseen oo daraasad ku sameeyeen siyaasiyiinta Somaliland kuwa yihiin, waana sababta keentay inay mar kasta yidhaahdaan shacabkaa la daalinayaa, shacabkaa la xiijinayaa. waayo waxay la sheekaysteen oo sheeko wadaag la yeesheen siyaasiyiinta Somaliland ayna hogaamiya, runtana way naga og yihiin oo iyagu waxay ku wada sheekaysteen ayuunba imikana inoo sheegayaan. Somaliland waxay leedahay bad dherarkeedu uu ka dheeryahay ama xeeb dherarkeedu uu ka dheeryahay 1,000 mayl. xataa haddii ay badda keliya wax kala soo baxdo, xoolaha Somaliland oo dhan way seefgaroobayaan oo lama baahnayo. Somaliland waa dhulka ugu ballaadhan ee xoolo ay ka heli karaan waxay cunaan ama cabbaan. Somaliland waxaa keliya oo ku filaniba waa dekedaha oo si fiican loo maalgeliyo, laakiin aragti la'aanta siyaasadda ayaa waxay keentay in Somaliland ay raadkeeda dib u raacdo. 30 sannadoodna weli dadku ay tabayaan waa maxay dowladii. waa anigoo ah Cabsaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.